maamooyinkan waxay ku foolanayaan gobollo, waxay ku foolanayaan degmooyin isbitaalka ka fog. Maamadii bareesharkii ayaa ku kaca, ayada dhan balmo nore oday may noqona way bararaysaa, ayadoo tabcaana oo cunuga ama ku dhinta ama ayadii tabcaan ahaana loo keena. waxaan ognahay 700 camal baa dhimata. Wasaaradda caafimaadku waxay ku dartay si arrintaa loola dagaalamo mudnaanta koowaad oo caafimaadka Soomaaliya arrintaas ah. waa mid ka mid ah dhaqdhaqaaqayga shaqo anigu kurgalaya jiritaanka warar sheegaya inuu kor ku yimid heerka umraaca Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha dalka sanadihii dambe. Waxa ay maraysaa xilligan heerka ugu sarreeya xaaladda umraaca ee Soomaaliya oo ah inay geeriyooto hooyadu markay umusho kadib iyo dhimashada caruurta ee da'doodu ka yartaa 5 sano. Ka hadalka xaaladdan marka la joogo Soomaaliya, waxa ay maraysaa meesha ugu sarreysa dunida oo dhan, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha dalka. 100,000 ee haween ee dhalaya waxaa umraaca 732 haween ah, wixii ka dambeeyay 1,900 ilaa 2,016, sida ay sheegtay hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan dhallaanka ee UNICEF. Waxaa saashay dhimashada dhammaan haweenkan geeriyooday markay umuleen kadib inaanay helin adeegyadii ay u baahnaayeen, gaar ahaan daryeelka caafimaad oo ay u baahan tahay inay hesho hooyada uurka leh si ay wanaagsanaato xaaladda caafimaad ee hooyadaas iyo cunugeeda uurjiifka ah, loona badbaadiyo noloshooda sida ay sheegayso warbixinta hay-addu. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee dalka, Dr. Cabdullaahi Xasan Cali, ayaan weydiiyey waxa ay kala socdaan warbixintan iyo waxyaabaha uga baxay oo ay wasaaraddu wax ka qabatay. Umraaca Soomaaliya inuu aada u sarreeyo wax sira ma aano, hadda UN in inoo soo sheegto looma baahno. Waxaan ognahay 731 camal baa dhimata. Wasaaradda caafimaadku waxay ku dartay si arrintaa loola dagaalamo mudnaanta koowaad oo caafimaadka Soomaaliya arrintaas ah. Qodobada hadda loo dejiyey iyo waxa la yiraahdo istaraatiijiga wasaaradda caafimaadku waxay ku salaysan yahay tiradaas ayada ilaa 2,000 ilaa 5 sano gudahood in laga dhigo ilaa 400 oo haaf hoos loo dhigo. Wasaaradda caafimaadku arrimahaas dhowr qodob ay ka qabatay. Waa mar koowaad, waxay go'aansatay inay soo saarto umulisooyin aqoon leh oo tayo leh. qaarkood haweenka uurka lama fahamsana muhiimadda ay u leedahay iyaga iyo ilmahooda uurka ku jira inay joogteeyaan booqashada isbitaalada loogu talagalay in lagu daryeelo haweenka uurka leh si ay u helaan la talin iyo daryeel caafimaad oo noloshooda muhiim u ah, sida uu goobjoog u sheegay Dr. Maxamed Salaad oo ku takhasusay arrimaha haweenka kana howlgala isbitaalka hooyada ee dhallaanka ee Banaadir. Waana mid ka mid ah xaaladaha sababa umraaca, sida uu sheegayo doktorku. Sababtaasuna waxay noqonaysaa maamada waxay iska joogtaa gobol ama xitaa magaalada qaybaheeda dad macnaha aan ilbaxnimadoodu aysan hormarsanayna jirta. Waxaa dhici karta maamadu inay noqoto membrane rupture oo fluid leakage oo dhaco oo fluidkii uu ka baxo. Waxaa iska dhacda maamadu inay trauma ku dhacdo oo trauma ay sababto, aysanna maamadu aysan ogeyn ay macnaha ay iska qarsato. Kadib ayaa waxaa noo imaanaa kayskiiyo safiir ah, maamadii sepsis ay qaadaysaa, cunugii affected uu noqonaa, cunug caloosheeda waxa uu ku dhimanaa, maasareytada noqonaysaa iyadoo affected oo high fever ay keenaysaa. Waxay kaloo haddana dhimashada keeni kara in maamadii ama cunugii uu dhinto, in ay maamadu ay eclampsia oo convulsion ah ay ku qabsato gobollada fogfog. Bisha ugu horeysa ee sidka gabadha uurka leh ilaa ay ka dhalayso ayaa loogu talagalay inay la xiriirto dhaqtar si gaar ah u yaqaana xaaladdeeda, iyada oo la joogteynayo dhowr tallaal oo loogu talagalay in la siiyo dumarka uurka leh si looga badbaadiyo xaalad halis ah oo ku timaada xilliga foosha sababtana dhimasho degdeg ah.
لكن waxaan taasi suuragalin in la helo qaar ka mid ah dumarkaasi oo u arka in uba talaalku waa taqtar caafimaad oo naftooda ku timaada sidoo qabo dr. Cabdiqaadir Cabdullaahi oo bartay cilmiga daryeelka haweenka uurka leh iyo caruurta kana shaqeeya isbitaalka umma dibta ugu badan waxa ka jirta sida sharciga uu yahay hooyada markii ay uurka yeelato xilliga hore waxa loo baahan yahay inay hesho daryeel caafimaad afka qalad wax lagu yiraahdo antenatal care antenatal care ka gormay bilaabaneysaa waxay bilaabaneysaa as early as maamada ay uurka u yeelato sida ugu dhaqsiyaha badan ee maamada uurka ay u yeelato waxay u baahan tahay daawooyin joogto ah u qaadato waxay u baahan tahay talaalo waxay u baahan tahay wacyigelin afka qalad wax lagu yiraahdo health education raashinada ay qaadanayso raashinada u fiican taa waxaa barbar socoto inay hesho la socod dhakhtarka uu sameeyo ama follow up waxa lagu dhaho afka qalad guud ahaan bulshadeena Soomaalida waxa mooda intaas oo dhan in laga gaabiyo uma shaqeeyaan sidii loogu talagalay hadda MCA-yada ku yaala dalka gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir si meesha looga saaro arintan wacyigelin fara badan waa muhiim inay helaan dhammaan haweenka uurka leh si sanadaha soo socda hoos loogu dhigo tirada haweenka ah ee umur raaca u dhimanaya waana sababta ay wasaaradda caafimaadku u tababaraysay xilligan shaqaale caafimaad oo arintan wax ka qabta wacyigelinna u sameeya haweenka gaar ahaan kuwa uurka leh iyaga oo mid mid u tagi doona dhammaan xaafadaha ku yaala gobolka Banaadir oo ay tiradoodu ka badan tahay 300 oo qof sida uu markaa la sheegayo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka yaa wasaaradda caafimaadku waxay qoray saartay in la sameeyo wax la yiraahdo marwo caafimaad oo tayo leh oo xaafad xaafad u taga oo guriyaha taga oo hooyin wacyigeliya kaliya maahan idaacadaha iyo dadka Soomaalida darbiyada waxa ku dhagaad uma akhriyaan hooyooyinkuna inta badan ba idaacad ma dhageystaan sidaas daraaddeed si xayinimaa wasaaraddu waxay go'aansatay inay tayeyso marwo caafimaaddaas xaafadaha gelaysa oo MCA-yada la shaqeysa oo xaafadahana ka shaqeysa maxaa laga rabaa inay sameeyaan dhammaan haweenka uurka leh si markasta xaaladooda caafimaad ay u wanaagsanaato iyaga iyo ilmahooda uurka ku jira marka laga soo tago qaadashada talaalka la siiyo markay uurka leeyihiin haweenka waa kan markale Dr. Maxamed Salaad oo sharaxaya marka waxaan dhihi lahay maamo kasta oo Soomaaliyeed MCH-ka ugu dhow oo lagu caawin karo cunuga iyo ayadaba inay tagto marka sidaas ayaa looga hortagi karaa qatarta ku imaanaysa complication kasta oo maamada ku timaada waa inay ku xirnaato isbitaal ama MCH-ka meesha ugu dhow halkaasii looga rangareeyo waxa ay u baahan tahay waxyaabaha taxadirka ah ugu fiican maamada horta nafaqadeeda nutrientigeeda nafaqadeeda in la saxo maamada inay ukun cunto inay beer la siiyo inay limbo beelma cabto inay waxyaabo nafaqa oo ayadana cunugana wuxuu taraa ayadana wuxuu taraa inay isticmaasho saddexda bilooda ugu horeeydana waa saddexda bilooda cunuga uu sameysmaaba folic inay isticmaasho fera folic oo ka qayb qaadanaya cunuga sameysankiisa taxadirkaas ayaa looga baahan yahay intii aysanba aysan u baahan in isbitaal la jeefiyo waa in intaas loo sameeyo maamada hadii intaas loo sameeyo easily waxa fududaanaysa in ay maamaduna fiicnaato cunuguna u fiicnaado yareynta kiiskan waxay u baahan tahay in lagu bixiyo dadaal xoogan iyada oo bulshada laga wacyigelinayo xaaladaha u keeni kara halis haweenka uurka leh sida ay wasaaraddu sheegtana waa ay u guntatay qabashada hawshaasi sida uu sheegay agaasimaha wasaaradda caafimaadka Fatix Maxamed Axmed Goobjoog.